maalin kasta waxa la dilayo waa hal doorkii dadka haday ganacsato yihiin iyo haday muxuu ahaa siyaasiyiin iyo haday culimo yihiin si muxuu ahaa gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan laamaha amnigood keligood waxba ma qaban karaan haddaan dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba haddaan gacmaha la isqabsan maalin kasta qof hal door ah ayaa baxaya wixii xaafado dareemi karta ayaata dhib ka socdo dhallinyarada in la dhibaateeyo tuugada nabadiidka marka waxaa rabnaa wax kale uu imaanin caawa waxa loo yimi ujeedada waxa waaye in la xaqiijiyo wixii xaafad degan iyo waxaa degnayn iyadoo ay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee ramadaan oo ay maalmo qura ka harsan tahay ayaa haddana saacadii lasoo dhaafay waxaa xafiisyada madaxweynaha iyo mid ka ra-iisul wasaaraha ka kala dhacay shirar amni oo diiradda lagu saarayay arrimaha amniga caasimadda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo kulan la qaatay dhowaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo guddoonka gobolka banaadir ayaa waxa uu faray inay kordhiyaan howlgallada adkeynta amniga maadaama dalka uu ku jiro xilli doorasho ayna soo wajahan tahay bishii barakaysneed ee ramadaan loona dhimiriyo shacabka intay howlgalladu socdaan sidoo kale isla xafiiska ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay ammaanka kaasoo ay yeesheen madaxda ugu sarreysa hay-adaha amniga dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta midooda afrika ee AMISOM haddaba iyadoo taas laga duulaya ayaa xalay saraakiisha amniga gobolka banaadir gaar ahaan qaybta weliyo cabdi horjoognu ahaa taliyaha qaybtaas qaybna ay ka ahaayeen hay-adda nabadsugidda islamarkaana warkacaya gaashaan la shakiib taliyaha nabadsugidda holwadaagahana taliyaha ilaalada shacabka iyo sidoo kale taliyaha saldhig holwadaag gaashaanle najiib cabdi habiib ku-xigeenka qaybta weliyo cadda iyo maamulka degmada waxay howlgal ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada caasimadda ee muqdisho iyo degmadaas iyadoona dhallinyaro dhowra lagu soo qabtay howlgalka waxaana midmid loo baarayay guryaha saraakiishii howlgalkan qaybta ka heed ayaa la hadlay dhallinyarada islamarkaana ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago falalka lidigo ku ammaanka dalka ee maalmihii u dambeeyay dhacayay marka waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa inaan laamaha amniga si dhow ula shaqaysaan si aan muxuu ahaa uusan gaab u imaan ganacsiga iyo muxuu ahaa bisha barakaysan markii uu soo dhammaaday howlgalkan si kooban waxaa warbaahinta ula hadlay taliye xigeenka qaybta weliyo cadde sidaan hore sheegnaba howlgalkan wuxuu daba socdaa xaqiijinta amniga maadaama bishii barakaysneed nagu soo fool leedahay waxaan u diyaar garoobaynaa inaan muxuu ahaa ammaanka caasimadda inaan sii bilowno maadaama madaxdii ugu sarreysa ee muxuu ahaa amar ay baxsheen sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in muxuu ahaa bishii barakaysan loo diyaar garoobo sugidda amniga dadka muxuu ahaa muslimiinta ah oo cibaadaysanaya in ay nabad ku soomaan nabadna ku afuraan sidaas darteed howlgalkan degmadan kaliya kaba socdo wuxuu ka socdaa dhammaan degmooyinka magaalada muqdisho dhan iyo qaybaha kala duwan sidaas darteed waxaan codsanaynaa sida madaxdu ay sheegeenba dadka shacabka ah inay garab istaagaan laamaha amniga si looga guulaysto dadka nabadiidka ama qowlistada burcadda iyo tuugadaba intaba in shacabka ay nala shaqeeyaan si dhow noola shaqeeyaan faadumo cabduqaadir raadio ITV ga dalsa muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.